بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وفصل كشنات عطب كشنات باسمها أفكا والنحو وعلى صوبح دونتان بيجكا بقوليو لحيو أفرتان وحن ودغان انا مانتا قيبها هذاكا waxayna leeyahay si la mid ah afafka kale ee adduunka ayuu af Soomaaliguna u leeyahay qaybo kala gidisan oo loo adeegsado hadalka. Hadalkuna sidiisaba waxa uu kala ka kooban yahay siddeed qaybood oo kala ah. Haddaynu yaro hordhac ka bixno qaybaha hadalka, luqadaha kale ee dunida oo dhan way nala mid. لقد ولو واحد لا ذهين نحوه هذا الكود لو خلا قيب سمايو حيران لو راو يا قوانين كلمة دلوا قد يسوا يا وراء حلا قد يسوا ليه مركان نحوه نو حكاه الله قد يسمعها أفكا سد أفكا الله قرح لها قفك هذا الوناكسن يا نحر وناكسن يا وير وناكسن أو معنى له وجهد لها مركو قريو يا مركو وهد لها يما مركان سد الله مدى أفكا الدنيا دوردن أيوة أفكا إنه هذا نقول هاي نحوها مركا وهرين بهذا كانوا كو هذا اللي إنه وحلاق قيب ياون سديد قيبود وارد وقف كلية هاي وحلاق قيب سمايسا سديد قيبود سديد قيبود أي بركة مدي وارد هكا كوبان تهاي أما أي كود تشيلين سديد قيبود با سؤال هاي سديد دام حاو وهرية مجا وحلا يده هذا مجا وحكو حجة وحلا يده مجا عيال وحكو حجة وحلا يده فل وحكو حجة وحلا يده فالكاب waxa ku xiga wax la yiraahdo sifo, waxa ku xiga wax la yiraahdo xiriiriye, soo kale waxa ku xiga wax la yiraahdo meelaye iyo wax la yiraahdo yaabka oo ka noqonaya kisideedaad. Marka koow magac, laba magacyaal, saddex fal, afar falkaab, shan sifo, lix xiriiriye, toddoba meelaye, sideed yaabka. Sideedaa qaybood buu hadalku u kala baxaa, mid walba iyadoo faahfaahsan insha Allahu waan u dhigan doonaa. Laakiin maanta waxaynu ugu soo horreysiinaynaa magaca. Magaca aynu ogaanaynaa waxa uu yahay. Marka aanu u galno magaca, waa maxay magacu? Sideedii qaybood baynu kala qaadqaadaynaa qayb walba gaarkeeda. Marka qayb walba gaarkeeda aynu uga hadlaynaa, su'aasha ugu horreysa aan doonaynaa inaynu ka jawaabno waxay noqonaysaa waa maxay magacu? Magacu waa maxay? Sidee buu gubay noo qeexay wuxuu ina leeyahay magacu waa eray. Eray macnihiisu waa kelmad. Kelmad waxaa noqon karta intan, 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 intan. Kelmaddu waa inta yara isku xidhan ee magacaagubadda uu ka kooban yahay. Haddii Cabdi lagu dhaahdo, magacaagu Cabdi buu ka kooban yahay. Haddii Cali lagu dhaahdo, magacaagu Cali buu ka kooban yahay. Intaasaa la yidhaahdaa kelmad. Kelmadda waxaa loo bixiyo oo loo bixiyo kelmadda loogu yeedho, looguna aqoonsado noole ama ma noole. Waxa kelmaddaa loogu yeedhaya ha ahaado wax nool ama waxa ahaado waxa nooleyn. Tusaale ahaan iminka deero, deero waa magac ama libaax, libaax waa magac noole. Laakiin kursi, kursi magac noole muu yahay? May, magac noole maaha. Markaasaa aad kusii kala barato noole waa maxay, nooleasa waa maxay. Noole, nooluhu waxa ay leeyihiin astaamo ay ka mid yihiin koriin, waa inuu koraa, uu dhashaa, dabeedna uu koraa nooluhu. Qashin saar. Sidoo kale wuxuu leeyahay wixii qashinana nooluhu iska saaraa, mar uu dhididka ku saaro, mar uu kaayada ku saaro, mar uu iska saaraa wixii qashin saara. Sidoo kale wuxuu yeeshaa dhaqdhaqaaq movement, uu socdaa. Nooluhu meel buu ka tagaa, meel kale u dhaqaaqaa. Wuxuu leeyahay neefsasho. Wuxuu qaataa carbon dioxide buu soo celiyaa, waxaanu qaataa oxygen. Dhirtuna noole weeyaan waxay qaadataa, waxay soo celisaa oxygen, waxaanay qaadataa carbon dioxide. Sidoo kale wuxuu leeyahay taran. Nooluhu wuu tarmaa, wuu isdhaldhalaa, wuu farabataa. Wuxuu leeyahay dareen. Uu wax ku dareemo. Shanta dareemo wax ka dareemo, marka la taabto wax buu dareemayaa, markuu arko wax buu dareemo, dareemayaashiisoo dhan buu wax ka dareemaa. Wuxuu leeyahay quudasho, nooluhu wax buu cunaa. Sidoo kale noolaha waxaa ka mid ah dadka iyo dhirta. Labadaasaa noolaha loo qaybiyaa, dad iyo dhir.
marka magacyada waxa loo bixiyaa noolaha soo kale waxa loo bixiyaa ma noolaha ma nooluhuna waa maxay waa walaha aan lahayn astaamaha noolaha dhammaan astaamaha aynu soo sheegnay ee uu ka mid yahay kuriinka uu ka mid yahay qashasaarka uu ka mid yahay dhaqdhaqaaqa neefsashada taranka dareenka iyo quudashadu ma nooluhu ma laha haddii aad astaamaha ka weydo sida dhagaxa oo kale dhagaxu ma dhalo ma koro ma weynaado ma neefsado ma weligii haddii halkaa la dhigo movement meel ooma dhaqaaqa uu iska walaadaan saa daraaddeed wuxuu noqonayaa ma noole dee magacna uu leeyahay dhagax baa la yidhaahdaa marka sida dhagaxa qalinka buugga gaadhiga guriga iyo wixii la mid a waxyaabahaasoo dhan waxay noqonayaan ma noolaha magacu markaa haddaynu dib ugu noqonno waa kelmad loo bixiyo noole iyo ma noole oo loogu yeedho lagu yaqaano lagu aqoonsado haddaynu intaa ka nimaadno waxaynu usoo gudbaynaa bal tusaalayaasha magacyada magacyada waxaa ka mid ah warfaa waa magacan qof geedi ambaro yusur qamar cartan baaruud gobdoon waxaasoo dhammi waa magacyo magacyada xoolaha iyana waxaa ka mid ah magacyada dadku keliya looma bixiyo waxaa loo bixiyaa xoolaha qaarkood tusaale ahaan maariin maandeeq waa hal magaceed subeedo kurcas waa ri magaceed cadaawe waa hor magaci magacyada xayawaanaadkana waa loo bixiyaa soo kale waxaa jirta iyana magacyo loo bixiyo dhirta waxaa ka mid ah magacyada dhirta dhafaruur xangeeyo waax jiir jeeri waxaasoo dhamma waa magacyo iyana lagu aqoonsado dhirta haddii aan kuudhahdo imika waxaad ii soo goysaa xangeeyo dee waxaanu isla garanaynaa geedka xangiyada la dhahada iga soo jaraysaa soo maha waxaan kaaga dirtay a markaa magaca buu noqonayaa miyaan kuu dirtay mirimiri maya markaa magaca waxaa loo bixin karaa dhirta soo kale magacyada xayawaanka waxaa ka mid ah goodir waxaa ka mid a biciid waxaa ka mid a sakaaro waxaa ka mid a libaax oo magacyada xayawaanka waxaa kale yina jira magacyada ma noolaha waxaa noolayn waxaa ka mid a xeedho xeedhada wax lagu rito raashinka fandhaal waa baha qalab sida malqacadda oo kale wax lagu gurto waran miis kursi waxaasoo dhammina waa magacyada xayawaanka markaa magaca waxaynu isla garanay inuu yahay eray ama kelmad loo bixiyo noole ama ma noole loogu yeedho lagu aqoonsado oo lagu yaqaano intaa haddaynu ka gudubno waxaad ka shaqayn doontaa layliska in yara kooban intaad qorato waa maxay magacu sheeg farqiga u dhexeeya noolaha iyo ma noolaha farqi baynu soo sheegnay u dhexeeya noolaha iyo ma noolaha isla farqigaasaad sheegi doontaa haddii aad fahantay casharka dhirtu miyaa ay nool yihiin mise waa ma noole sheeg sababta dhirtu inay nool yihiin iyo inaanay noolayn adoo kaashanaya casharkaaga sayniska iyana waad ka soo jawaabi doontaa sheeg lix ka mid ah magacyada ugaadha dalkeenna ku nool lix ka mid a bal magacyadooda soo sheeg afar ka mid ah magacyada xoolaha loo bixiyay iyana afar ka mid a soo qor halkaa maanta casharkanagu joogo waa salaamintihiin waana mahadsantihiin khayr baan idiin soo rajeynayaa wixii faallooyina waxay igu reebi doontaan un youtube-ka hoostiisa saan idinka soo jawaabo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh